محمود حاشي عبدي وزير كوري مدحتو يدا سومالي لان واي داد كالاسعود سياسادة جمهورية دا سومالي لان اي كوت المامانينو يهانين هلاادك وان كان لحن موقف كيسا سياسيا هلاغونا شاقو ملكي لها سياسادة جمهورية دا سومالي لان وكاها لي خلاف كودحي يقولها وكيلة دا سدح دي حزب قران يحكومة دا وهو قامين ايو مدحوين موسى بيحي عبدي اللحي دا فرست ورورة دا سياسادة ايا عدي بوقف كيسا كاقا دن عرنكاسي سياسي ايا شيغي إلا كلا راكتي دوانا دين اي عافي ما تهي حالكو لو كوچرو لكن ان شرعي غالا بالمارن وحاو سياسي محمود حاشا عبد تلمامي ماشا وحالكو جيرو ايا حالكا اي تهين لور نقضو هذا الك سياسي محمود حاشا عبدي وسيادة اللو هذا لهي ورباهين تنو سيابة كلا دوان وحقو قرطا ياو دقنا سيداتن muranka iyo ismaandhaafku waa wax caad iyo urfi ah siyaasadda in aynu ku kala aragti duwanaano arrimaha faraca ah ee siyaasadda ma aha mid ugub ah balse waa mid curad ah oo aynu way aragnimo ballaaran u leenahay marka ay nolosha jirto kala aragti duwanaansho ayaa la helaa xalka iyo aragtida saxda ah taa macnaheedu ma aha in aan dhiri gelin iyo in ay ummadu is khilaafto ama ay kala aragti duwanaato had iyo jeer hore ayaanu wiiray halku dhag arintan ka turjumaya kaas oo dhigan sida tan muhiim ah in aynu wax kasta ku midowne balse waxa muhiim ah in aynaan wax kasta isku khilaafin marka ay timaado arinta furista ururada siyaasiga ah ay ku kala aragti duwanaadeen golahi wakiilada saddexdi xisbi qaran iyo xukuumadii marka aad dhageysato dooda labada dhinac waxaa hubaal ah in murankani salka ku haya masuulo sharci ah khilaafyada la xiriira arrimaha sharciyigu waa kuwo ka duwan sida loo xaliyo arrimaha kale ee la xiriira dhaqanka ama dhacdooyinka kale ee siyaasiga ah Soomaalidu waxay ku mahmahdaa garna garteed baa lagu doonaa mandheerna garkeed baa lagu doonaa sidaa darteed khilaafyada sharci iyo murannada la xiriira xeerarka ka soo baxaya golayaasha waxaa awood sharci leh in ay ka garnaqdo ama ay ka fadhiisato maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga ah sida uu dhigayo dastuurka qaranka qodobkiisa 98aad iyo 101aad haddaba waxaan xal u arkaa in maxkamadda loo daba fadhiisto ka garnaqida dacwadan lagu kala aragti duwan yahay aragtideeda shakhsiga markaan istultaago ee ku aadan nuxurka khilaafkan aragtideeda alla fururada siyaasiga ah maadaama ay gaadhay 10 guuradoodii waxaan arkaa gar dhinaca kale aragtideeda ah waa in doorashadii madaxtooyadu ku dhacday xilligeedii waxa ayana arkaa gar ugu dambeyn waxaan ku baraarujinayaa dhinacyada danayayaasha ah ee murankani ka dhaxeeyo inay u hoggaansamaan go'aanka maxkamadda isla markaana ay ka daayaan gujada iyo ganista hadalka siyaasi maxamuud xaashi cabdi ayaa ku soo aaday xilli uu khilaaf baan ka dhaxtaagan yahay golaha wakiilada saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne muuse biixi cabdi kaasoo la xidhiidha furista ururada siyaasiga ah waxa uuna dhinac walba ku doodayaa inuu isagu ku taagan yahay qodobkii sharciga ahaa